السلام عليكم وايدن سلامي مانتا حايدن فسرايا فيلم تشينيز كوميدي اللي يراهدو ريتشان وينشان جينا مركا اسكتا حدارا لايقا نصارا وانكم هات سنتين داوشدينا فيلم كوحو كوبي لابانا ننكان اللي يراهدو ايجيان انت بادن مركا تاكسي ووطا مال مالي ما كاميدا وحوقو عانصدي سنم يالي متحف كينو صوحادو سنم كان نقفك قبصده وحاوى شوغا قلايو نقفك سوقاتن ووالنا أساق دانسي سكالو نقونا ماشينا دقال إيو وحان لو جوغنا كأور مايو مركا وحوكي بن جري ننكان برادا هاي أيال يرهدا مركا انت بادن وحو صوحا دان أساق وكين جري لكن سنم كي قريقو دكتي ومو إيبن مركا برادا هاي ولالكي سنواكنا حودا سنم كمي المحاكو داعي habeen habeenada kamida jeen oo gaarigiisa rabo inuu wato gaari kale hoos u soo degayo arkay kadib shooga lagu furay ninkan yaraantiisa markuu iskuulka dhigan jiray macallinkiisa ka dacwooday principalka wuxuu yiri lacag boorsadeedii ku jirto xaday laakiin waxa soo dhambraanki ahaayeen asxaabtiisa ciyaalka u geliyeen boorso meesha markuu wuxuu yiri hadaan lacagtaas xaday ilaahay oo waxan ka baryaa ina helaa ugu furtid dhinac kale aan u soo laabano markuu soo kacay ninkan gacmihiisa wuxuu ku arkay xididyadiisi oo guduud noqdeen frijki uu furay ama talaagadii qofuu ku dhex arkay wuu naxay haddana wuu furay wuu ka waayay qofkii ninkan suuliga markuu galo ka soo baxo suuligii wuxuu isku bedelaa qof bani aadan oo hadlaayo wuu yaabo markuu wuxuu sameeyo garan waayey kursigii xataa wuxuu noqonaa bani aadan bisadiisi waxay tiri waa inaa ii keentaa bisad kale aan la baashaalo macnaha waqti la qaato gurigiisa dhanna uu isgediyey bisada marka go-aan wuxuu ku gaarayaa sanamkii inuu qaato oo boorsada ku soo rita wuxuu arkaa nin gaarigiis ku kaadina wariyaa maxaa samaynaysaa ninkiina ayuu isku beddelaa naxdin islamarkaa wuxuu isleeyahay hilaaci kugu dhacay oo roobka amuu ka dambeeyey waxaanoo dhan gaarigiisu soo qaadanaya magaaladu soo aadaya islamarkii gaarigani odayuu isku bedela odaygan wuxuu ku leeyay gaariga tartiib nooga wad waaku sidee wiilkayga maxaa kaa qaldan islamarkaa meesha xeebtu imaaday boorsadiiu furayaa wuxuu fiirinaya sanamkii sanamkii hadaloo bilaabayaa see tahay niyom fiican tahay markaasuu leeyay maxaa ii soo xadda ninkan basada yuulkuu noqday wuxuu soo aadayaa dhakhtarkii dhakhtarkan laakiin wuxuu noqonayaa maamuluhu lacagta ka xadi jiray iskoolka wuxuu ku leeyay lacagtii aawa iga xadi jirtay waxaas dhan braankii ahaayeen ciyaalkaasa u sababa saas miya okay waxaa la yiri waa lagu baarayaa kombyuutarka wuxuu isku bedelay qof bini aadana wuu salaamay sidee tan macquul ku tahay saaxib aniga waxaan waa fahmi la ahay okay adiga dhibaato ku haysato waa inaa psychiatrist ama qof oo u qaabilsan dhinaca maskaxda waa inaa soo booqataa isagoo banaanka taagan yaraantiisii u soo xasuustay gabadhaa marka weyn karomil ayaa la yiraahdaa gabadhan dhakhtarka ah weyn kami waxay ku leeda maxaa kugu dhacay isagana wuxuu leeyahay cudur waxaan qabaa haddaan gaari la hadlo bini aadan iskuba hoor niyo kaarkayga ila soo hadal oo isla sheekaysan doonaa banaanka markuu usoo baxay gaarigii uu damcay inuu la hadlo gaarigii laakiin uu la hadli waayey islamarkaa meeluu istaajiyey bis cabeer kadib wuxuu furay gadaal gadaaloo dhanaa qaraxday nasiib wanaag waxa ma gaarin sanamkiina waxa ma gaarin sanamkii wuxuu isku bedelaa qof caadi ah markaasuu ku leeyay waxaa soo xadda dhan waa inaa celisaa ma fahmaysa waryahay saa u badbaadid anigana waa yaabay cabeer kadib waxaa ii imaaday ninkii gaariga sameynaya wuxuu igu yiri gaarigaada wax badanaa ka qaldan marka waa in gaarishka loo kaxeeyaa saa darteed waraaqadana ku saxiixaa ila soo hadal islamarkaa wuxuu dhulka ku arkay maskaraati oo guduud ah wuxuu bilaabay inuu hadlo wuxuu ku yiri afar qofaa jirto dukaan dahabay soo xadayaan haddaba ogow islamarkii uu ordayaa jinghan wuxuu soo aadayaa meel oo isheeg oo police station ah si uu soo dacweeyo kuwa markii soo gaareen goobtii wax ka dhacayeen dahabka booliisa uga sii horreeyey waana la qabtay ninkan su-aalo fara badanaa la weydiiyey se ku ogaato wariya inay waxaas xadayaan maskaraatigaana ii sheegay ninkan ma fiyowa iga xareeya markaasuu yiri aniga qof fiyowa ahay may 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 nin waa lambaata adiga okay qof u waca marka oo hogaamiye ka ah gabadhii karami ayuu wacay si ugu imaaday u doodo
gabadhina waa loo wacay. Waxay tiri ninkan ma fiyoobo, maskaxda wax yaraa sika ah, laakiin hadda waxaa idinka codsan lahaa inaad iska fasaxdaan. Kadib way soo raacayaan meel xeebi imaanaya. Gabadhan saaxiibtiis waxay ku tiri, haddii rabto inaad ku caawiyo runta waa inaad ii sheegtaa, adiga qofiyow ma tihid, maxaa samaysa oo sidaana u noqotay? Asagan wuxuu yiri, waxaan sameeyey ma jiraan, sanam unbaan soo qaaday waana celinayaa sanamkaas, ma fahmaysaa? Haddana haddaa caawimaad siinayn iska kee dhaaf. Islamarkuu kacay kursigii, hilaacaa kala gooyey. Hilaacina qofkaana aad ku waxyeeloobay, qofkaanu soo ceersaday. Islamarkii wuxuu isyiri, baalkaana u sababa oo sanamka iska celi. Ninkii basada yuulkan wuxuu yiri, haddaa sidaan sameynaysa adig kuu wanaagsan tahay, wixiina waa idin soo celiyey, faraha iga qaaduu yiri. Wuuna soo baxay markii dambe. Islamarkaa brother hey wuxuu arkay sanamkii in la soo celiyey, wuxuu yiri, sanamkaas waa inaan soo xadnaa, lacag fara badanuu joogaa. Okay, diyaar waa, hadda go-aan waxaan ku gaaraynaa inaan soo qaadano baalkaas. Dhakhaatiirtii waxay bilaabeen inay ka shiraan ninkan xanuunka haayo. Waa inaa caawinaa, caawimaad waa inaa u keenaa wiilkan, sababtoo ah sidaan hadduu kusii jiro wuu waalanayaa. Okay, waa diyaar, waxaa isku dayeynaa daawo inaan soo saarno. Isla habeenkaas ninkan wuu soo baxay, wuxuu keenay buug matxafuu ka xaday iyo meel laboratori ah. Wuxuu arkay dad ciyaaraya laakiin sanamii ahaayeen. Oo, waa ku mahadsanta maadaama soo celisay, sidoo kale wax fiican baa samaysay wiilkeygiyo. Maalintii dambe marka gabadhii saaxiibtiis ahayd waxay keentay meel roobaana da-i rabay, bahashaan xero waxay kaa difaaceysaa hilaaca roobka, waxbana kuma. Laakiin waxaas way socon waayeen oo hilaacu ka leexanaya. Haddii ku dhacda hilaaca roobka waxaaba uu dhimanaa ninkan. Kadib xaafadda markii uu sii socdeen wuxuu ku yiri, waa ku mahadsanta maadaama mar walba ay caawisid, ilaa yaraanteeni saana ay caawin jirtay. Dalada jaalaha ahayd weli ma haysata, xaafaddan ku taala. Markaasay tiri, daladaas ayaydaya lahayd, welina way taalaa saaxiibo. Wiilkaan oo madaxa xabad looga haayo, braadahee uga haayo oo dhahay sanamkii aaway, booliisa ka soo gaaraya, waa la qabanaa nimankan. Xaafaddii markuu ku soo noqdo wuxuu arkaa wax walba inay sidoodii yihiin. Islamarkaa filinkan wuxuu ku dhammaanayaa gabadhii oo dalada jaalaha ahayd kor ugu hayso ninkan. Soo roobka ugu daadan asxaabee, like, gasaara, subscribe dhahaqsin TV mahadsanid.